madaxweynaha dowladda puntland saciid cabdulaahi dane ayaa maanta magaalada gaalkacyo ka daafuray talaalka caruurta da'doodu ka yartahay 5 sano ee aan horey loo talaalin ama dhammaystiran talaalka madaxweynaha dowladda puntland ayaa faray dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka in lala shaqeeyo howlwadeennada hirgeliyay talaalka iyo wacyigelinta si looga hortago xanuunada munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golayaasha dowladda maamulka gobolka iyo kan degmada gaalkacyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta caafimaadka heer degmo heer gobol iyo hay-adaha wasaaradaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadka ugu horeyna iskuduwaha caafimaadka gobolka mudug cabdinaasir sheekh ibraahim iyo faadumo faarax xamdulle oo ka socota hay-adda unicef ayaa labadaba ka hadlay ujeedada talaalkan furitaanka saaka xafladeennu waxa weeye dhammaan xarumaha caafimaadka ee puntland talaal ka furmaya saaka kaasoo adeegiisa u gaari doono meel kasta oo puntland ka mid ah ujeedkan uu yahay in la gaaro ilmaha ka yar 5 sano cudurada qaar ka mid ah waa dabar go'een sida booliyado kale aad ba ayaan ula dagaalanay ilaahba u mahadcelin sharafta iskale iyo mudnaanta intaba sidoo kale qaar ka mid cudurada sida jadeecada iyo teetanadana waxaan ku haynaa in la yareeyo cudurada noocaas oo kale ah sida qixdheerta iyo gowracatadana waxaa la kontrool ayaa lagu wadaa mudanayaasha madaxweynuhu ugu horeeya mudane madaxweyne maanta waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo sharafta leh ay nagala soo qayb galeen maanta kaasoo ah adeegan aan bixinayno waxaa raacsan oo aan wada ku jira fitamiin A iyo gooryaan dile iyo in la cabiro heerka nafaqada ilmaha ka yar 5 sano barnaamijka ujeedadiisu waxa weeye daahfurka kambeynka talaalka ujeedada ka dambeysa maxay tahay waay maanta loo daahfurayaa maadaama intii puntland jirtay oo dhan talaaladan ay socdeen waxaa keenay waxay tahay waxaa la arkay 414 ciyaal ah inaynan helin talaalka saas daraaddeed waxaa la gartay in lagu noqdo in kambeynadii talaalka dib loo bilaabo in goob kasta laga sameeyo in ilmo kasta oo puntland jooga uu helaa talaalka ilmaha 5 sano ka yar waxaa la arkay in ciyaal badan oo degan all puntland ilaa tuulooyinka inaynan helin talaalka sababtoo ah waxaa batay jadeecadood dilaacda waxaa badatay dabaysha waxaa badatay talaalada kale oo dhan si loo kabargareeyo intaasoo dhan waxaa la isla gartay in dib loogu noqdo oo u noqdo talaalkii ciyaalka meel kastoo ay joogaan oo 5 sano ka yar la siiyo ujeedadaas kadib waxaa la rabaa ujeedada ugu weyn oo lagu gaari karaa waxay tahay in hooyo kasta lagu baraarujiyo horta kow inuu u baahan yahay ilmaheeda inuu talaal helo wasiirka caafimaadka puntland saciid jaamac qorshe ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo la talaalo caruurta waxaa la rabaa in dhammaan loo istaago in caruurta 5 sano ka yar in maxay ahayd ay talaalkii ay lahaayeen oo loogu talagalay oo aynu meel kastaana ka keenay hay-adaha caalamiga nagu caawiyeen inaynu maxay ahayd fulino haddii alla yidhaaho 7 maalmood oo soo socota waxaana ay tahay waxaa ka dabataga waxaa ka fiican ka hortaga talaalku waa ka hortag waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay heli karayn dawo lagu daweeyo marka waxaan u daynaynaa madaxweynuhu inuu inoo daahfuro waxaa maanta aan halkan laga daahfurayaa ilaa 100,000 oo caruur reer Puntland ah talaalkooda oo 7 cisho soconaya madaxweyne ilaa iyo 20 dhulka fogfog 20 tiim ayaa u baxaya inay dhulkaa gaaraan dhulka kaloo dhanna si habsami ah ayaa talaalka uga soconaya haddii alla yiraah waa talaalka waxaa barbar socda nafaqaynta iyo gooryaan dilah waxa kaloo haddana barbar socota in caafimaadkooda guud la eego caruurta yar oo wixii 5 sano ka yar madaxweynaha dowladda puntland mudane sheekh cabdulaahi dane ayaa bulshada puntland ugu baaqay in caruurta la talaalo runtii waa waxay noo tahay haddaan nahay reer puntland sharaf inay maanta furmaayo campaign sida la sheegay muddadan aan la arag oo loo qaatay in xanuunadan badankoodana horena u dabar go'een
dadkuna ay la qabsadeen inay caruurta markay yaryar yihiin inay yimaadaan xarumaha caafimaadka. Dabcan waan uga mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya baahsanaanta adeega caafimaad ee Puntland haysato. Runtu shaqo aad u badan baa laga qabtay. Degaan kasta oo la tago waxaa jooga halwadeena caafimaad iyo xarumo caafimaad. Runtii nasiib weyn ayay Puntland arrintaa u heshay. Waqti badan iyo dhaqaale badan uu soo galay oo u baahan in lagu faraadeego ilaalinta qalabka iyo xarumaha caafimaadka. Dabcan fursadahan waa iska fariin, laakiin waxaan rajaynayaa arrimaha ku saabsan tallaalku. Waxaa nasiib darro ah in maalmo dhowaad aan maqlayna degaano iyo meelo weli tallaalka shaki qaba u diiday. Waxaa halkaa ka muuqanaya wacyigelinta la sameeyey inay yartahay. Marka waxaa la rabaa xarumaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka inay dadweynaha ku qanciyaan waxa kan inay faa'iido dantooda ku jirta ay tahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo arrintani inay mar walba noqoto mid joogto ah. Waxaan uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dadka ku hawlan hawlaha kan oo runtii aan rajaynayo inay si habsami u socoto. Waxaa halka fariin uga dirayaa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka oo dhan iyo mas-uuliyiinta degsiimooyinka iyo tuulooyinka iyagana inay kaalin ka qaataan kambeynkan socdo oo aan lagu hadlayn keliya maxaa la yidhaahdaa hawlwadeenada caafimaadka. Ahmed Cabdirashiid Ahmed, Puntland TV, Galkacyo.